السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سودو هذا صاحبته كنا سودو هذا مقال عصب مقاعي واسبير كنال كان قد داوني سنة وكام تكنولوجي ومركلة يوم مقالة تحسي سبادن مقال كينا مانتو وحنكا قاحد لي دونا وكسو بندق دونا سيد الله استعمالو أبليكيشن بيكسل لاب أبليكيشن بيكسل لاب إن بدنوا استعمالنا تليفوننا دينا نوي نوغو ترا بلسي واحد لغا يابا إن أي نانقرانين انتيا نبادن سيد الله استعمالو يو وحيابا هلوغو قبتو هذا مقال كينا مانتو no waxa hadoon muqaalkeena maanta intaas ay ku saabsan yahay koor inta aanan muqaalkeena u gudagelin wax ka qodsanay haday tahay markii wareysay inaad kanaalka soo booqati inaad subscribe saarto soo gal fiidiyowga dadka sheenad like saarto aad iyo aad wad maadsataay marka hore application kan Pixel Lab waxaad kala soo degi kartaa Google Play Store adigoo ku qoraya Pixel Lab sidoo kale waxa ku soo dhigi doona qaybta hoose ee description ka ama xagga hoose ee fiidiyowga halkaas ayaad si toos ah ugu leedahay kartaa hadaba application-kan marka aan soo furno dashboard-kiisa hore sidatan ayuu ku keenin doonaa waxaan wax ka oran doontaa mar walba application-ka soo furtid waxaan ugu warkeynayaa waxa ka oran doontaa cancel okay oran meesid cancel ayaad oranaysa cancel marka aad tiraahid tagastigan bay noqotay tagastigan calaamadaas ayaad tigi doontaa waad iska dhiliidaysa sayna ku dhimin kadibna waxaad oranaysa okay ayaad oranaysa okay marka tirayd in hadda shaashada dufsan ay noqoto hadaba hadii aan xaggan sare ka soo bilowno waxay tahay xaggan hadda eegto xaggan hadaan ku dhifano wax dhaqaaqay ma laha waa magaca Pixel Lab ayaa ku qoran oo magaca application-ka halkan balaastan wax laga soo gelin kara waxyaabo fara badan xaggan sare waxa ku qoran tags current date and dates sticker shapes and iyo gallery waxaad ka soo gelin kartaa text baad ka soo gelin kartaa qoraal maraad qoraal qorisid qoraal baad ka soo gelin kartaa soo kala date baad ka soo gelin kartaa soo kala text baad ka soo gelin kartaa and sticker baad ka soo gelin kartaa soo kala shapes baad ka soo gelin kartaa shapes waxa loo yaqaan waxyaabaha nooc walba loo yaqaan shapes hadaan ku tuso hadaan ku dhufano hada waxa noocaas sida wax looga sameeyo shape loo yaqaan halka noqono and aksaago laabano kadibna aan okay run okay kadib halkeenii aan ku sii noqono shape ayaan marinaa filaya shapes marka tabdid shapes waa waxyaabaha from gallery hadda tiraahidna waxaad markaad ka soo gelinaysid shay markaad gallery ka soo gelinaysid tusaale ahaan sawir markaad gallery ka soo gelinaysid isticmaalaysa kadib sabad ku dhufanaysa gallery daadu si toos ah ku dhex keeni doona haduu ma baahnin halka ku xigta hadii aan taabano waa draw and draw ayaa ku xigta draw macnaheedu waxay tahay qoraal gacanta markaad ku qoraysid hadaan taabano sidan imika black hadaan taabano waa draw gacanta wax ku qorqoreysa kadib aan ka laabano kana uma baahnin iskaga laabano kadib markaas sida marka waadana aan siisan ka sii socono qaybtan ku xigta haddii aan doorano halka calaamada waxay tahay macnaheedu waa undo macnaha dib u noqay ka dhigan tahay hadda wuxuu nagu soo celiyay tagastigi markaan iska dhiliid garayeen undo ayay ka dhigan tahay macnaha dib u noqo marka tusaale ahaan oo kale waxaad markaad wax wadiday wax yar ka qaldamaan ayaad isticmaalaysaa tusaale ahaan shay baan soo qaadan shay hadda markaan soo qaadano marka shaybkan doonno inaan ka noqono wax naga qaldamaan calaamada undo da ayaan taabanina kadibna dib ayaan soo ceshan karnaa halkan advance filaya hadii aan xaggan ku xigta taabano waxay tahay labo option save as project iyo save as image macnaha waxay ka dhigan tahay markaad diyaarisid project aad u baahnayd aan buuxiyaad hagaajinaysid markaad diyaarisid aad dhamaysid ayaad isticmaalaysaa labadan hadii aad doonaysid save as project si project ahaan ayaad ku save gareysan kartaa si hadhow toole aad wax ugu beddesho project hadii aan ku tuso macnaha tusaale halkan aad imaanaysaa project waxa loo yaqaanaa waxyaabahan ayaa loo yaqaanaa waxyaabahan iyo project loo yaqaanaa waxaanu dhan waa project anigu aan diyaarsaday kadib ka noqono kadib waxaad markaad project markaad ku save gareyso hadhow tuloo waxba ka bedeli kartaa application kaad hadaad saarto hadda tuu celiso waxba ka bedeli kartaa hadaba halkan ku xigtay noqotay save as image waxa ka dhigantay macnaha sawir markaad diyaarisid save gareyso macnaha gallery-da ku save gareyso sawir ahaan u save gareyso taani net fantan filaya halkan ku xigta hadii aad taabano halkan zoom weeyaan waa calaamadii zoom-ta
halkan hadan saasoo nira waa calaamada suumta marka aad soo suum gareynaysid waxa diyaarinaysid halkan ku xigta ya calaamada sheerta hadii aad ku dhifanayadna waxay ka dhigan tahay waa marka aad safe gareysanayso wixii aad diyaarisay taa kale ay la mid tahay waxba isma dhaaman ee safe as project ay ku qoran tahay ma isku dhaaman kadib halkan aad ka bedelaysaa project ga ee nooc aad u safe gareysanayso safe free high waxaad ku safe gareysan kartaa default oo sida caadiga ah application ka custom adiga dooran kara low medium high free high iyo ultra intaaba waad ka dooran kartaa kadib markaad inta mid ka doonti doorato sawirkana kala ugu safe gareynaya xagal aad ka xulanaysa xagga marka sawirka waxaad ka dooran kartaa jpg oo sawir ahaana iyo png labada waad ka dooran kartaa kadib kadibna mar inta aad dhameysid safe to gallery aad oranaysaa saas aad ku safe gareysa haddaad doonaysidna share gareysidna share ayaad oranaysaa halkaan inaad fahantay ma filayaa halkan ku xigta haddii aan taabanno waa quotes weyaan quotes waa xigmado english ku qoran halkan haddii aad akhriday english way ku qoran yihiin waxaad ka bedeli kartaa farta dooranaysaa waa labada far oo keliya aad ku bedeli kartaa labada luuqadood oo keliya aad ku bedeli kartaa cafwan far bareedi labada luuqadood oo keliya english iyo french ayaad ku bedeli kartaa xaggan haddii aad dooratid motivation waa dhiirigelin waxyaabahan xigmadaha ka hadlayaad kala dooran kartaa motivation xigmado dhiirigelina success xigmado guula friendship xigmadaha saaxiibtinimada happiness xigmada farxadda iyo waxaa inspirational iyo positively iyo absolute intaaba waad kala dooran kartaa adiga ikhtiyaar kale kadib xaggan aan ka laabano waxaan kasii xulanaynaa halkan kale aan imanno xaggan aan imanno xaggan waa gridel muuqaalka dad haddii aad maqashid waa gridel waxyaabaha la imankan markaad sameynaysid shape oo kale markaad wax diyaarinaysid sida baasha applicationka wuxuu u shaqeeyaa sida kombyuutarada oo kale iyo sida microsoftka sida maxaana ku tilmaama wuxuu u shaqeeyaa sida desktopkii oo kale iyo sida kombyuutarada oo kale waxyaabo aad kombyuutar ku samayn karto ayaad ku samayn kartaa applicationkan waa application aada ku anfacaya hadda lasoo deg baan kuleeyahay muuqaalkan dadka shila like saar sidoo kale videogana commentiga nagula wadaag fikradaada kanaalka dadku cusubtan subscribe saar mahadsanid haddaba gridda haddii aad maqashid waa laymankan weeyaan laymankan ku yeeliya haddii aad fiirisid kamerada sitinta kamerada telefoonkaaga haddii aad fiirisid sitinta adaad gashid meel gridal ku qorada ee ku jirta gridal haddii aad taabtid laymankan oo kale kuugu samayn doonaa waa markaad shape sameynaysid tusaale ahaan shape markaad sameynaysid aad sidatan oo kale markaad doonaysa inaad markaad wuxuu kuu hagaajinayaa shaybkii aada diyaarinaysa ee kuu hagaajinaya si saxana meesha waad u keenaysaa aan ka noqono gridalna inaad fahantay aan filayaa waa laymanka markaad shayb sameynaysa kuu hagaajinaysa kadib aan kasii xulona halkan saddexda dhibcood ee sare saddexda dhibcood ee sare markaad timaadid xaggan waxaad aragtay xagga wuxuu ku keenayaa use image from gallery kuley isticmaal sawir aad kasoo qaadi galleriga mobilkaaga kadib haddii aan ku dhufano tijaabino hadda gallerydan ayuu toos inoo dhex geynayaa hadhow tola adigaa fahmi doona oo ila tijaabin doona halkan ku xigta haddii aan doorano full screen ka dhigo full screen buu kuleeyay waxyaabaan kale iska qari taana fahantay aan filayaa halkan ku sii xigta haddii aan ku noqono use buu kuleeyay image from camera ku qaad sawir kamerada mobilkaaga ayaad ku qaadaysaa sawir ayuu kuleeyahay sawir ku qaad buu kuleeyahay kamerada mobilka kasoo dhex qaado sawir tusaale ahaan oo kale haddaan ima ku dhifano kamerada toos inoo dhex geyn doonaa saad aragtiin kamerada toos inoo dhex geynayaa uma baahnin wuxuu kuleeyahay markaa sawir haddaad reebtid sawir mid galerida kasoo qaada kuleeyahay midna kamerada kasoo qaada waxaad aragtaa markaad wax upload garinaysid profile markaad sawir soo dhiganaysid meel gallery buu kuugu soo qoraya meelna camera markaa taan inaad fahantaan maleynaya halkana import image sawir soo geli buu kuleeyahay halkan ku xigta image seeska image sawirka ayaan bedelina haddii aan ku dhifadno sawirka qafaskan xaggay noo yaalla seeskiisa ayaan bedeli karnaa halkan haddii aan ka dhigno imika halkan haddii aan ka dhigno lix boqol haddii aan ka dhigno sida noqoto waad arkaysaa inay dhuubnaatay kadib aan kasoo noqono imika calaa kulli xaal
كدب حالان كوزو هكتا هاديا كدورانو وحيابان كده وحف مهيما هما استعمالينو حقاني هوسي هاديا نصور داردقنو وبروجكتس وحيابا كود دياسن واد استعمالي كرتا وانا ديسكردا في كرتا جيود ووح ديارسل وحكا بدلي كرتو انا استعمالي كرتو حقان هاديا منو اي دكو قرانتاي ووحيابا تيكستيقا مقرالكا halka qoada qoralka halkan loo yibiday waxyaabahan markaad isticmaalayso yeed fahmi doonta halkan waxa weeyaan kuwa delete halkan waa copy halkan waa to phone inaad in to from ti inaad hoos dusha keento wax walba markuu wax halka hoosta camera tusalaano kala shay bashay camera in hoosta waxaad isticmaali kartaa to from ayaad isticmaali kartaa markaad dusha soo marisid markaad hoosta marisid to back ayaad isticmaali doonta حقاً هاديان إيمانو أيكو قران تهيت علامات شايفكو وا شايفيسكي هالكن كوي حقا سريعان كسو شارحني مركي دويد حقاً هاديان ديبقو نقونو رواو وحيابي حقاً كسو شارحني مبا قيبهان تودبا هالكن نوغو هذا قران هو نشار حاد مبانو مركي رانسو شارحني هالكن هاديان دورانو إيمكا وا باقرونكي هالكو اوغو ميمسن وا هالكن كالر وا كالركي باقرونكا كالركن خفسكن وحن عولان كالتك بديل كرتا kalar kaad ka bedeli kartaa sidoo kale waxaad ka dhigan kartaa transparent hada transparent ma baahnin kalar aad iyo baahnaay kalar aad iyo hada baahnaay mee kalar aad iyo hada baahnaay transparent weyn transparent dadad maqashid waa waxa aan background lahayn een kadib aan ka noqono xagan hadii aan soono waa image size halkan khafaskan خفسكن هذا الشيء ديت آيات سيس كيكا هاي عشان كرتا هالكن قال هذا كل فتن و image وصور بدن كلام يسمعه و فرم gallery هالكن خفسكن آيات كبديل كرتا هذه قصة دوران هي gallery ده قصة دوران هي صور هالكن هذه أنا أصعنه و كاميرا أيها القرآن وحويان إن الكاميرا إن صور إن تاد إمي كان غلطه أتحك صور دكتو خفسك حاجة إنه يال aan intan ina dooda faatiin ma filaya obligation ga pixel labna in intaas u gabiis ka kooban yahay waxyaabo fara badan oo loo isticmaalayo jirta marka sidoo kale mar qoraal qorisid halkan aad tagstiis maadin marka aad wax diyaarinaysid waxyaabahan fara badan oo dhan aad fahmi doona shaala markan muqaal ku sameeyno ayad caadi fahmi doonta halkan kale shaybiskana yagna isna sidoo kale waa shayb shayb marka soo qaadinaysid waxaad imaanaysaa sida caadadaaba la isticmaalaa qanaad imaanaysaa shaybis kadib shaybkiisa suugu yimiday waxyaabahan oo dhan marka aan wax diyaarinayno ama aan poster sameyno ama aan sticker sameyno ayaa aad loo aan isticmaal doonaa aadna aad fahmi doontaa waxyaabahan fara badan oo dhan wad fudud baran doontaa mar walba wax ku sameeyso wad baran doontaa aqoon ka maqnaa jirta maadaama aad imka kala garanayso waxyaabahan ay ka kooban tahay oo dhan iyo sida loo isticmaalo waxay kala yihiin muhiimadu waa inaad kala taqaanidun mid walba wuxuu u taagan yahay hadda kan wuxuu u taagan yahay waa project kani waa qoraalada iyo waxa uu taagan yahay kan shaybiska kana background-ka kaliya u taagan yahay waxyaabahaas ma loo baahan yahay inaad fahanto muqaalkana inaad aad wada fahantaan baa filayaa fadlan dad muqaalka shee like saar sidoo kale haday tahay markii ugu horeysay aad kanaalka soo booqatay subscribe saar haday ka castahay inaga cade like tana inagu taabo ayaan ku leeyahay hadaba muqaalkeenan haddaad ka heshay commentiga nagula wadaag haddaad rabtid muqaalo noocan oo kale inaan soo badino oo pixel lab-ka ka hadla sida insha Allah muqaaladeenu waxay u badan doonaa inkasta imika u badan yihiin dhanka tiknoolajiyada laakiin waxaan sameyn doonaa dhowr ku casho mar baan ka dhigi doonaa graphic design waan isku dhex wada doonaa insha Allah intan muqaalkan muqaal ku xiga kulmayno waxaan idinkaga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.